iyadoo maanta ay ku beegneyd maalinta koowaad ee ciidul adxa ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada muqdisho waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan munaasabadda maalinta koowaad ee farxadda ciidda qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada muqdisho gaar ahaan xeebta liido ayaan weydiinay dareenkooda iyo sida ay u arkaan farxadda maalinta koowaad iyo sida ay dadka soomaaliyeed ee walaalahooda ula qaybsanayaan farxadda maalinta koowaad ee ciidul adxa magacayga waxaa la yidhaahaa cabdullaahi ibraahim caseer oo ka imid dalka ingiriiska oo ah qurbajoogta wax badan waddanka ka maqnaa maanta waxaa ii farxada inaan ka qayb galo ciidda inaan ku ciido anoo ka imid xaafadda la yidhaahdo maxay ahayd maxamuud xarbi inaan xeebta liido ku ciido maanta aad aan ugu faraxsanahay iyo t v-ga la yidhaaho shabeelle oo igu maaratay igu martiqaaday maanta inaan ka sheekeeyo waxa aan ku arkay xeebta liido ilaahay waxaan uga rajaynayaa ummadda soomaaliyeed in ilaahay caafimaad siiyo in ilaahay dhibaatadaheysa ka dul qaado waxaan qurbajoogtan u sheegayaa waddanku waa nabad ha la yimaado hana laga soo qayb galo maalna ha la gashto waa ujeedeen sida loo damaashaadayo aad iyo aad waa maanta maalintii koowaad ee ciidul adxa ee muslimiinta dhammaan meel walba ay joogan waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kaleeta ilaahay nabad hanu u gaarsiiyo wallahi aad iyo aad u faraxsan waxaan ka imaaday meel yara ceelasha biyaan ka imaaday inkastoo waddooyinku rafaad iska jiraan laakiin waa un soo lugeynaa farxadda muslimiinta iyo dadka inaan ka qayb qaato oo ummaddeeda markaan dhexda ka soo galo waxaan ka soo celisay degmada hilbaa xaafadda waxar cadde maanta waxaan soo aaday liido anoo raba inaan ku soo dabaasho waan soo dhammaystay dabaasheedii waana faraxsanahay marka laga soo tago farxadda halkan ka jirta oo xeebta liido ee degmada cabdilcasiis ee gobolka banaadir waxaa sidoo kale jira goobo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah kuwaas oo aan haysan farxadda halkan ka jirta oo ah farxadda maalinta koowaad ee ciidul adxa waxaana bulshada soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay ka qayb qaadanayaan isuguna marxabaynayaan farxadda maalmaha ciidda oo bulshada muslimiinta ah aad ugu weyn cabdullaahi maxamed cumar daacad shabeelle tv muqdisho